قال فضلا. All right, good. Hubisti, why not sorta? Marco Hanko Bilabena, a Fadlan Mood Gala, a Minahashi Fadlan Mood Gala. Good. Asana Jan Hai, Ofki and Hadlin in Fadlan Mood Hakujiri. All right, good. Wahanko Bilabaya, Abdullahi Abdi, Fadlan Mood Kakaba Abdullahi Abdi, and Asmakal Halmar Abdullahi Mood Kakasoba. Adiga ay ku furan tahay magacaadina ugu bilaaw ee meesha aad joogtid. Abdullahi Abdi. Okay, qofki laba jeer u yeerno waa ka gudbeynaa si aan waqtiga u ilaalino. Abdullahi wuu mashquulsan yahay, waa ka gudbeynaa. Dammo Abdi. Dammo Abdi hadda ay maqasho mikrofoonka furo fadlan. Dammo Abdi mikrofoonka furo. دم ما انا ما غدا اوكي دم انا واك غود بينا وها او غود بينا امل ستايل امل ستايل اوكي وقرنت امل ستايل ميكروفون كاسكفول كيكا صباح نرى هذا ور امل والله اي هي اوكي يا رب امرك انه هذا المركه وها مو دادات كينا غعما اسكو سو تاكتين لكن سكلو مشغولين يا رب انه هلا السلام عليكم أمل. وعليكم السلام امل واكو هنا امل شوف عمر يا رال هذا اي والله امل استاذ انا ما ادري فين ماشي اساسا كو قرن مقع موبايل كو قرن ها اوكي السلام عليكم السلام دمانتين وعليكم السلام مقعد امال راح نشوف يوكي هذا اساسا Why do you want to learn English? Amal, mahal tahay sababta ku kalifayso ina luqadda u baratid aad ugu baahan tahay. Sababta aad luqadda u baahan tahay ee dhanka dhanba ku qabsantay ina ku hadlo. Waa gartay. Ku cilbaxo. Ina ku cilbaxdid oo danihi nolosha ka ciriirisin. Ah. Good. Haye filashadaad maxay tahay wax ka baro college aqoon intee la eega u leedahay maxaa sanaga filanaysa koorsadaani lix bilood ay soconayso. والله أكون عمري في السودان كأخي كدب عن وسيرت جروي ولا حد أكون دار ديري ما هي ولكن في الشارع السادة في الأرجين هاي أنا وقت عنا قلنا إن شاء الله إن شاء الله وين قلنا تا أمل وما حصلت هاي أنا أنا كل هم وين هاي أنا لو قد إنجليش كبر كسر أي أوكي كاميرا ما أنا واحد يقول لي أقول على لسان وواحد أنا مر جد وحي يعني أب هذه هذا ما حسن تايم ما حسن دائمًا إن شاء الله وحرجينا هنا هم قاعدين وكوهير قريدونا وحأقول بينا حبي إبراهيم حبي إبراهيم فضلًا موت كصباح جانس كذا كفايدة سو إسكامبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي وفد عبد الله أي وحنا جوجان نيروبي نيروبي Why do you want to learn English حبي إنجليش كواحد أوروبي إنجليش كربائي وحنا واحد ربائنا الإنجليز كأدو لوقتنا والله يروح جيي مركز الاستخدام الربائنا أوبرتو جانس بوفي سكاور تاعن تامي اللغة دي أديت إله كوفل ده إن شاء الله آمين إن شاء الله هذا في الأشهر هذا يقون تا واحد كبر كولج ولا هذا أقون أمليه وأركي وقت كسان كأركي أقون أمليه لكن حرجينا يا هنا واحد كبر ندون هدول ليلة واحد كبر ندون إن شاء الله ما إن شاء الله إله كوفل زيو لحظة بلاد الصوصعتان دي لحظة حرتيد أنا جنوا كل ده ذالي دونا عادينا كالين تادو مهم ويان إن شاء الله وحلا بتجاري دون تلو قد تلاقي كرال نبض. Thank you. هذه هذا ما حسنت هاي ها ويد كم هي تجناين. آه عليك كجرا. ها ويد سك هالمر ما كم هي هوسو هذا ديجي. هالمر السلام عليك. وعليكم السلام وحنا قصو عنا قعنتاجا قصو عنا هي عبد الله عبدي. عبد الله عبدي. عبد الله عبد go ahead. وعليكم السلام. عليكم السلام عبد الله. الحمد لله وفي عنا ما شاء الله. الله. انت يكون وش عبد الله؟ وحنكون والله مجرد كيني قارهان بمباسا ما ليدهان. مباسا مباسا هي. Why do you want to learn عبد الله؟ ليهو حاليا جانبنا كل حاجة نفهم زين. واقفته.
marka dad ajaanib aan la shaqaysanaa walow aan maxaa jiray aan hadda wax ka garanayo laakiin de kor dhisi iyo maxaa jiray inaad sii faaido cilmiga sidiisa muuqa dhammaan malahan inaad sii siyaasatid luuqadii already waa ku bilaaban tahay inaad sii siyaasatid maadaama dad ajaanib aad la shaqaynayso marka inaad luuqadii aad hagaajiso inta ka dhimaa dhammaystirato iga dhimana maxaa dhihi jiray inta iga dhimana inaan horay usii qaataan raun fahant In sha Allah. Expectation kaaga wax ka baro college aad naga filanayso iyo aqoon intee leega u leedahay markuu horeysa aad aragto miya bal wax yar naga taabo wallaahi hortu Facebook aan naga soo tixraacay intaa bisa waan gartay marka online wax aan ka baranayo okay weligeen waxaan rajeyn jir macallin baan horta rajeyn jir laakiin weligeen online wax kuma baran laakiin hadda waxaan rajeynayaa inshaallah waxaan rajeynaynaa inaan filashadaada waafaqi doono waxaa naga filanaysid iyo ka badan aad naga heli doontid maadaama onlinekana kugu cusub yahayna isbedelada mogtahay fasalku iyo onlineku way kala duwan yihiin anagana waxaan kugu garab siin doonaa inshaallah inaa onlineka uu kuu noqdo meel oo aad iyo aad sidaa filaysa iyo wax uga baran kartid aad uga baratid inshaallah thank you waa mahadsan tahay waxaa jaanis kala siinayaa dhammo cabdi dhammo soo dhawo mar kale alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu macalin waa dhowa waan ku wareeray oo meel fog baan kasoo laabtay haddana qatka dhacay waa gartay waan salaam macalin sigaar waa kusoo laabtay waan kaa qaaday dhammo halkay ku nooshahay dhammo waxay ku nooshahay waddanka Maraykanka America maasha allah Why do you want to learn English, Dhammo? Luqadda maxay tahay sababta aad u baranaysid? Waxaan u baranayaa waddanka ku noolahay baa luqadiisa waxay tahay English ku hadlo marka aan English ma aqaano ilmaha korsada marka hadda waxaan isiri marka waa inaan isku taxallujistaad iyaga ula taan qaadi lahayd iyaga iga tagaan kuwa nolol arkayba ha nolol maalmeedkii iyo noloshii deegaankii ayaa iyaga waxaan ku wada macnaha luqadda ku baranaysid ha adigii iyo caruurtiia waxaa imaada waxaa la communication breakdown inaad isfahmi weysaan good I see what is your expectation kaas muxuu yahay maxaa naga filanaysaa wax ka bara college aqoon intee leega u leedahay bal wax nooga taab ilmiya isfahan weynada hay expectation kaada filashadaada wax ka baro college aad ka filanaysa inshaallah waxaan rajeynaynaa inaan ku waafaqi doono hadduu ilaahay karaan laqooda mahadsantihiin marka inshaallah 10 daqiiqo isbarashada aan ugu talagalna waa inooga dhammaatay waxaa bilaabaynaa sharaxaadii ama presentationkii ayaa inoo bilaaban doono dadka jeclaa inay gacanta soo taagtaan ay hadlaan waan ka xunnahay jaanis waa idin sii kari weynay marka hadda waxaan idinka rajeynaa dhammaantiin inaad muud wada gashaan oo aadna i dhegaysataan sharaxaadii ayaa inoo bilaabanayso hadda gacmihiin oo dhan waa wada dejinayaa marka halka mid aan rabo inaan idin sii sheego waxa weeyaan haddii lacala codkiiga idinka habsaamo ama idin soo gaaro ama idinka go'o ama si una wax u maqli weysaan aamusnaanina mikrofoonka furo macalin laguma maqlo isla markiiba isoo dhaha insha allahu maxaa yeele waxaan isticmaalana waa aalad waaye marmar qaarkood oo kale waa iska bixi kartaa internetka ayaa iska celodoobi karo haddii anigoo sharaxaadii wado codkayga idin soo gaari waayo fadlan ila soo wadaaga si aanan meel cidlo waqti energy isaga beer dareerin hadduu ilaahay karaa noqdo good hadda muud aan wada galaynaa dhammaantiin muud wada gala muud aan idin wada galshay marka aan isdhegaysano hadduu ilaahay karaali noqdo all right marka ugu horeyso waxaan ku inta muud kala gelaan codkay mala maqla horta marka hore waa lagu maqloya aad iyo aad thank you good all right marka waxaan ku bilaabaynaa get to know your teacher horta macalinkaaga marka ugu horeyso waa nin kuma macalinka Englishka koorsada idin bixin doono wax ka bara college muddada 6 bilood idin socon doonta koorsada waa aniga weeyaan Ustaad Maxamuud Axmed Xaaji waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho waxaana ku koray magaalada Nairobi Kenya ayaan ku koray oo waxbarashadeedu ku qaatay kadibna Muqdisho ayaan dib ugu soo laabtay
كدبنا لابد كون تماني تضابدي وحاي صورت جشاي إنان أمريكا تغو حدنا وحان كون أولاهاي مغالا دا مقدشو أيان كون أولاهاي Alright, education كيغا وحبرشادي دا background كيغا وحويان و Nairobi Primary إلا University Nairobi أيان كوخاتي كوداميستي major كيغا أنك قلن جبيانا وحويان و business management كيغا أما bachelor كأنك قاتي و business management كدبنا مركا أي أمريكا تغي أي وحاي صورو دي إنان أقونتي دي certifications كي يأقونتي ما دوين كا technical skills كا سيد هذا website كي platform كا manage grantees إيو أمريكا مركا تغي إي صورو دي إنان سيزيا سيد أقونتي دي إيو حرفة دان دينا عا أونلاين كا أولاي هاي إيو ويلو باللغة دي إنجليش عدنا وحا أهي أرض ديارنا يو مادة دي MBA ديارنا يو أيا أهي MBA وهير كلابات جامعة دا Master's Degree أيا هاد ديارنا يو قاب أونلاين هانو ديارنا يو Alright Teaching Experience وهي أرق نمد إذا دانك معالين نمد Alright وحي صوب بلاوات وهي أرق نمد إذا دانك معالين نمد وحي صوب بلاوات مركي آن دوكسيغ سارد دمييي جامعة دا آن بلاب يي أيا وحا إي صور تقشي إنا جامعة إسكولة دا ير ير هلا بس ما قال بسم الله مود كلا واحد مود يولن مركا وحا إيه صورته جشي مركا عند دكسيجا سرد أميجي أو عن جامعة بلابي أنت مركا جامعة بلابي يو سنة دي يجوهري جامعة ديجنا هي أسي بارت تايم أهان مادة ده إنجليش كي حسابته وقال دي جري إسكولة ده يري يري برايفت كهاي سلي نيروبي قفكي قرانا يو يا قرانا يو إنجليش كي حسابته كبربر جري دتك قاصتن دتك ادلتك دتك واوين سوقيده كشقيستو قاصتن دتك سوماليا كسو غلاي مركاسي خيلغاس سومالي كيماداي او نيروبي ماداي لوقدي كو عصبيت انجليش كي حسابتي سغا باباهناي ايان برايفديداسي ايان كدديكي جري انيغنا وحان كهلي جري باكيت ماني وحلا دهو لاغيرو مغال جوغيغا ايان كهلي جري انيغنا لوقدا اقونتا ان ليهي حسابتا اقونتا او ليهي ايا او فايده جري si markaasi serious macallinimada igama aheenin rajadkeeguna markaasi ma aheenin ina macallin noqdo oo kaliya waxa ahayd inta jaamacadda dhiganeysid wax uu yar oo bucket money bal ka helhel oo ay aragnimo iyo dadka la falgalkoodana ka baro nin dhalinyaro ayaa iska ahay xiligaasi oo reerkiisa hooyo iyo aabe aad iyo aad ugu tiirsan alright marka macallinimada wax ka baro college waxay bilaabatay wax ka baro college waxaan sheegi doonaa insha Allah waxaan bilaabay 2014kii ayaan aasaasay markaas wixii ka dambeeyay ilaa hadda wax ka baro college ayaan macallin ka ahay maadooyin kala duwan ayaan ka dhigay ingiliishka ugu horeeyo xisaabta waxa kale oo bixiyay maadooyinka IT ga ama computerka ayaa aad u bixiyay kadibna waxaan arkay inaan ama waxyaabaha fashion ku leeyahay ama muddadii dheer aan nafteedaan baranayay ilaa haddana waan baranayaa inaan si gaar ah u xiiseeyo waxbarashada iyo wax isbarista waxaan leeyahay ani aaminsanahay 99% ama 98% aan dhahay waxa aan aqaano waa wax loo yaqaan self taught wax aad aniga isbaray wax aan aniga isbaray in an online hirgeliyo ama aalad online ina keeno waxa kalifay jaceel aan u qabo wax isbarista waan yaan jaamacadda dhiganayay macallimiinta Nairobi dadkii jaamacadaha ka dhigta garanaya assignment iyo ayaa lagu diraya shaqooyin farabadan ayaa lagu diraya macallinkii wax badan shaboorada kuma sharxayo adiga wax soo raaso ku leeyahay markaas adantu waxay ugu kalifaysa ina online ka iyo meelo kale aad wax ka baarbaartid oo aad xoog kale raadisid iya marka waxay keentay inaan wax badan ka barto online ka qaabka wax la isaga baro qaabka online ka wax looga baran karo marka anigana markaas baahi ayaa ii haysay oo aan u baahnaa waxaan kaloo aydana aad u xiiseen jiray business ka ayaan aad u xiiseen jiray ilaa haddana waa xiiseeya business ka iyo sida u shaqeeyo iyo marketing ka sales ka iyo waxyaabaha qoseeyo kale branding ka iyo waxyaabaha saa aad u daneya marka waxyaabaha passionate ku leeyahay weeyaan Alright, aan gudubna marka wax ka baro college. Wax ka baro college sida hore soo sheegnay waxaan bilaabay 2014kii. Waxaan dhahay Nairobi markii aan jaamacadda dhameeyay, Muqdisho ayaan u soo laabtay 2013kii ayaa Muqdisho ku soo laabtay. Kadibna waxaan bilaabay meel yar oo small business ayaan bilaabay oo dukaan yar oo daabacada ama printing shop ayaan bilaabay. Printing shop-kii intii aan waday ayaa waxa igu dhalatay
een aqoonti faraha badneed ee aniga aan isbarayay muddo dheer qaab online wax u raasanayay ayaa waxaan u arkay inay Soomaali af Soomaali aan lagu dhigeynay ani English ayaa wax ku baran jiray markaas waxa isweydiyay bal adigana waxa taqaanid af Soomaali dadka ma ku bari kartaa online ka ma gelin kartaa markaas qorshahaygu ma aheyn business established ah oo stable ah inaan hirgali qorshahaygu markaas ma uusan aheynin balse wixii aan aqaano inaan dadka la wadaago video yar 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 oo cashar yar yar oo simple ayaa duubi jiray kadibna waxaan soo gali jiray YouTube-ka iyo markaas Facebook-ga xilligaasna Soomaaliya waa xilli dagaal ay ka soo kabanaysay online-ka internet-ka isticmaalkiisa markaas ayuu bilaabanayay markaas ayaa marka bilaabay inaan soo galgaliyo cashar yar yar oo kooban oo wixii aan markaas bulshada aan dheeray aan la soo wadaagi jiray arintii marka waxay keentay in feedback badan laga soo celiyo oo aad u soo dhaweeyaan ee qaabka waxbarida iyo sharaxaadeed ardaydu u soo dhaweeyaan guud ahaan markii hata private-yada Nairobi aan ka shaqeyn jiray iyo markii online ka shaqeynayay aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen qaabka aan wax u sharxayo ardayda feedback badan ayay soo celinayeen tiyo keentay aad ishi dhiire gelisay inaan barnaamijka sii wado aan sii hirgeliyo marka 2000 iyo marka why maxaa loo bilaawnaa marka sababta u bilaawnaa marka maxay tahay marka ugu horeysay waxaan sidaan sheegay waa uu waxa aan qaan dadka la wadaag laakiin markii dambe aan u arkay wax ka baro college inuu naqan karo platform anigana aan wax ka macaashi karno oo waxna naga soo gali karaan dadkana wax u faa'iideyn karno ayaa waxaan u sameeyay inaan dadka uga baahi dirno there was a need for high education high quality education without location restriction and in an provide grano ama so good we know high quality education without location restriction in an dadku soo gudbino wax barasho tayo leh tayadeedu waxa ula jeeda standardka ama heerarka caalamiga wax barasho lagu tayeen karo haysto and location kuna aysan caqabad ku noqonin waxa laga yaabaa hadda dad badan aan Nairobi ku arkay dad Nairobi safar u soo galaayo Soomaaliya ama meel kale duwan imaanaayo Nairobi imaanaayo si ay wax u bartaan marka macnaheedu waxa weeyaan wax barashadii high quality leh waa taala laakiin location key ayaa caqabad noqonaysa qofkii awoodo inuu safro marka wax barashada traditional ka iskuulada caadiga oo kale arabti inay heshido kale marka wax barashada yale rabti inay heshido kale waxa laga yaabaa inay ku safar siiso marka anaga marka waxa isweydiinay Halmar Xasan Saleeman Muudgal marka waxa isweydiinay sidee wax barasho tayo leh qofka loogu soo gudbin karaa ayadoo wax caqabad ah san kala kulmin location kiisa hadda dad badan ayaa iskeen maray dad qaar American joognay dhahayn dad UK joognay dad Nairobi meel kale duwan la jooga hadana saas ay tahay wax barasho ayaa loo wada jooga marka waxa meesha ka saarnay Halmar Xasan Saleeman Muudgal Halmar fadlan marka waxa isku daynay ina meesha ka saarno location ka inay qofka caqabad ku noqoto school bad furtaan ayaana la weydiiyay marar badan school caadi wax laga barto Muqdisho ma nooga furtaan Nairobi ma nooga furtaan ma meeshaas ka furtaan laakiin baahida aan daboolayno ma ahan baahida schoolka oo daboolo waa baahida qofka aan school tagi karin baahida uu qabo dad shaqeeyo janis heli karin habeenkii markuu nus saac helo ama 45 daqiiqo janis u helo wixiisa mobile-kiisa oo ka daawan karo ama laptop-kiisa oo ka daawan karo asoon iskuul email la aadin marka taas ayaa udubdhaxad inoo ay waxa inoogu imaadeen wax weeyaan waa qaab online ina wax u baran doontaan haduu Ilaahay karaal noqdo what do we do marka maxaan qabanaa marka ugu horeys waxaan ku bilaawnay maadooyinka computer-ka ayaa koorsooyinka lagu bilaabay 2017 markaan America u safray ayaan barnaamijka hagaajiyay oo established aan ka dhigay koorsooyin tayo leh iyo qalab iyo maalgelin aan isku sameeyay kadibna koorsadii ugu horeysay aan soo geliyay waxaan qaatay koorso aad iyo aad loo soo jecleystay ilaa heer ee VOA-da waa 7 sano ka hor weeyaan waa aragtana 6 sano ka hor VOA-da ila soo xiriirto waa arki kartaan wareysigan waa YouTube-ka ayuu ku jiraa ee wareysi igala yeelato qaabka aan koorsadaas u soo gudbinay marka aad iyo aad bay dadku u soo dhaweeyeen warbaahintina aad iyo aad bay arintay xilligaasi aad ba ugu yaray 2017 bisha September ayay ahayd in qaab online wax looga barto bulshada Soomaaliyeed aad bay ugu yarayd maba jirin waa dadku ugu horreeyay ayaan ka mid ahayn haddana tayadii iyo adeegii aan xilka iska saarnay ayaa iyana waafajiyay Ilaahay oo ina waafajiyay ayaa keentay
إن دتكو عاد أجي على استان كده من حقوق صدرني ما دوين كلو قطعها يوم قص صدرني إن إنجليش كا عربي كا يوم ما دوين كلا يوم قص صدرني إلا طبعا كورس أيام قارسي لابد يكون يسدد طبعا كي وحي مركز كده بيجي إلا ديجا حد ده عن الجوجو وحن فكس كسرني أما ده جينا أما أودين سوو كيني إن اللغات الإنجليش كأكلية باهدة عن ده والله وحن أرجعني باهدو إني بدن تهاي هذانة مر والبحة أنا قاعدة إنه أهد high quality education without location restriction مركزي عن تاس مر والبوه بينه وحن سميني إن ما دوين ككله dan amesha ka saarno oo aan english awoodeena iyo wixii aan juhdi aan heli karno isugu keenno maadaama uu hay baahida ugu badan anigana si gaar ah ii taabatay baahidiisa hadii aad soo dhageysatay videoga website ka ku jiray shan toqodob aan ku sharxay soo dhageysatay oo kala kaga hadlay sida uu caqabad igu naqday iyo sida aan ku soo xalliyay marka adigana talooyin aan ka bixiyay marka qofka aan dhageysanin uu soo dhageysan kara marka taas marka waxay keentay in aan focus-ka isugu geyno tayadan luqadda English-ka aan aad u hubino adeegyada aan dadku u qabaneyno sida la xisaabtanka iyo wixii oo dhan markii aan fiirinay waxay noo soo baxday in aan hal maado aan xoog saarno maadooyinkaasi kalena ee computer-ka iyo luqadaha kalena qofka meel kale uu ka daydaydo anaga hadii insha Allah bari ay noo saamaxdo in aan aniga hubineyno mar walba high quality education ina maadooyinka kale loo baahan yahay isku soo ziyadin marka sidee u shaqeynaa marka how do we operate waxa u shaqeynaa casharadu dhan waa casharadu baan waa li maqla filaya maadaama qofna cabanoonin waa li maqla filaya hal mar ii confirm garee in li maqlo saasifaa lagu maqlaa aad iyo aad waa mahadsan tahay ma sha Allah alright marka casharadu dhamaantood waa casharo duuban weeyaan oo xilli walbo available ku ah on demand videos ayaa la koorsoon casharo duuban oo xilli walbo ajaan session diyaar ku ah aanta hadii 30 daqiiqo oo jaanisa gurigaad adigoo jooga heshid ba 10 aad heliso mar walba haadir ku ah ma ahan 10 waqti cayiman macalin waqtigaas ku soo gali doono live ka soo gal ku dhigi oo ku dhigi doono mar macalin kala weynayo mar ardayga la weynayo mar internet ka caqabad naqanayo waa 10 available 7 days a week 27 days 24 hours oo diyaar ku ah video kaliya ma ahan videos YouTube ku waa ka buuxaan 10 videos waa ka buuxaan laakiin maxaa kaga duwan tahay oo lacag lagu bixinaya waxa kale oo ku jiro meesha ku aad ka heli kartaan online interactive quizzes 10 marka aad daawatid ma ahan inaa sida YouTube oo kale oo kali u daawanaysid oo farax lagaaga qaadayo videoga waa daawanaysaa waxa waajib kugu ah inaa buug iyo qalin u qaadatid oo aad qoratid inaa 10 kaas fahantidna waa waxa lagu hubinayaa layliyo ama exercise-yo ayaa la socdo waan idin tusi doonaa sida layligii waxa soo dhan looga soo shaqeeyo marka layligaas marka wuxuu hubinayaa 10kii aad daawatay in aad fahantay iyo in kale kadibna waxa jira WhatsApp group la socda ayaa jiro oo hadda aad ku dadarsan tihiin mid ku meel gaar ayaa nigula daray marka WhatsApp group-kaasna waxa waajib idinku ah in aad 10radii codadkiina soo duubtaan idinku akhrinayo nigula dhageysto nigula soo isbuuciina waxaan soo galnaa 2 jeer ayaa live soo galeynaa ilaan muhiimadu wax weeyaan in wax aad baranaysid aad awood u yeelato inaad ku hadasho luqadda marka qoristi aqristi iyo listening ki aad baratid waxa u baahan tahay inaad ku hadli karto Soomaahan waxa loo libisto wax weeyaan in lagu xaragoodo luqaddan wax loo barto wax weeyaan inaad ku hadashid marka inaad luqaddi ku xaragoodo u baahan tahay si aad taas u hirgelino waxa janis mar walba la isbuuci 2 jeer ardada loo siiya inay live ino soo galaan speaking ka iyo practice skedisan waxay qaldan dhawaaqadooda laga soo min 1 hour maalin walba labadaasi maalin isbuuci waxay leeyihiin hal saac oo practice toos ayay leeyihiin insha Allah waqtiyada la soo galayo iyo sida u soo gali doontidna waxa lagu soo gudbin doonaa insha Allah marka fiiga soo dirtid hadda tijaabo oo kaliya ayaa casharadeedu kugu furan yihiin tijaabada marka idin dhamaato lacagta bisha soo dirtaan ayaa group-ka weyn ila wareeji doona oo practice-ka ama live session-ka ka qayb qaadan doontaan hadda wali tijaabo ayaa ku jirtay alright koorsada aanu gudubna marka waqtiga ayaa aad u ilaalinaya 30 daqiiqo ila dhaafta marabo alright marka koorsadu waxa horta marka ugu horeysa muhiim ah in mobile-kaaga aad ku soo download gareysato application la dhaho wax ka baro college waa application
and mobile ka bad android ama iphone ka and app store ka play store ka aad ka heli kartid hadii aad website hadii aad isticmaalaysid laptop isticmaalaysidne website keen ayaa booqan doonta waxkabaro.com anigana hada booqan doona waan idin tusi doona marka appkaasi waa laga marmaan inuu mobile kaada kugu jiro ama website ka hadii aad laptop isticmaalaysid laptop ka and application lagu ma soo dajiyo website ayaa laga booqdaa all right marka intaas heshid maxaa kala koorsada u kala qaybsan tahay marka koorsadu waxay u kala qaybsan tahay lower level iyo higher level ayay u kala qaybsan tahay lower level waxa ka kooban yahay laba buug ayuu ka kooban yahay buuga english phonetics la dhaho waa buuga ugu horeeyo level 0 waa buuga aniga aan diyaarshay weeyaan markii aan arkay baahi dhab ah ee bulshada Soomaaliyeed ka jirto waxaan aragnaa dhamaanteen dugsiyada quraan waan soo dhiganaa filaya ee qasatan dugsiyada looxa lagu barto kale macallinka bilaha ugu horeey markii dugsiga lagu geeyo bilaha ugu horeey waxa raaxada lagaaga qaadaya ama lagu baraya wax la dhaho higada Soomaal alfahmaalaha iyo waxyaabaha sa lagu baraya by the time ah higada dhameysid erey walba carabi ah ama quraan ah hadii lagu yeeriyo waa qori kareysa Soomaal hadii meel uu ku qoran yahay aragtina waa aqrin kareysa hayale ah gaadasi waxa dadka lagu bara in kicinta iyo aqrinta iyo shuruucda luqada arabiga ayaa isku bara quraan inta lagu barin ka hor waa ina higada lagu bara Soomaan si aad dadka quraanka u aqrisan kartid u kicin kartid una qori kartid luqada english kana sidaas si la mid ah waxa leedahay ayana shuruuc ay leedahay gaadada waafaqsan xuruuf waxa jirto aamusan xuruuf oo dhawaqood isbedelayo xuruuf oo markii dhawaq dheer leh kuwa dhawaq gaaban leh waxa jira waxyaa fara badan ayaa jira xuruufta syllables waxa la dhahayeen oo meela ay ka jabaayaan ama lagu istaagayo ay leeyeen ama carab qaad waxa la dhahayeen syllables ayaa la dhaama waxyaaba xaraf walba wuxuu leeyahay dhowr carab qaad laba carab qaad saddex carab qaad syllable ayaa la dhaa marka waxyaabahaas ayaa bisha ugu horeysa lagu barayaa marka by the time abu gani ama level 0 gani aad dhameeso erey walba english oo ka horimaado waxa awood u yeelanaysaa inaad kicin karto adigoona cidna ku kicinin ama hadii erey lagu sheegana aad ama lagu dhawaaqo dhawaaq sax lagu dhawaaqana inaad higaadi karto aad qori karto ayuu ku suurt gelinaya waa bisha ugu horeysa weeyaan dad fara badan oo luqadii meel fiican u mareeso oo balse aas-aaskan ka dhiman yahay ayaa aragnay koorsadan waa duubistii labaad weeyaan hadaan duubnay duubistii ka horeysa buugaani kuma jirin buugaan ayuu ka bilaabanay beginner level 1 ayuu ka bilaabanaysa koorsada sababta marka ugu soo darnay waxa weeyaan dad waxa aragnay luqadii meel fiican mareeso balse asaaska uu ka maqan yahay oo xuruufti aan ku dhawaaqi karin aan qori karin hingaadin karin waxyaabo fara badan ay dhibayaan marka saas ayaa markii la update gareeyay loogu soo diray hal bil ayuu raaconaya waa buug aniga aan diyaariyo weeyaan ee PDF ahaan ayaa lagu soo diraya marka lacagta bisha soo dirto buug waa lagu soo diraya free way waa iska daabacan kartaa ama mobile-kaada ku haysa kartaa all right wa level lower level ka waxa kala ku jiro een buugan ee ku qoran tahay beginner book level 1 ka buugani iyo wixii ka dambeeyo waa buug caalami ah weeyaan adduunka meel walba laga helayo online ka ku jira Amazon meel walba aad ka heli kartid oo online ka dalban kartid waa buug loo isticmaalo in manhajta caalamiga sida CFR ko kale iyo maxaa la dhahay TOEFL ka kale iyo IELTS imtixaanka IELTS ko kale waa manhajta loo raaco weeyaan waa ama disi kale loo dhigo marka aad imtixaanaadka jaamacadaha caalamiga wadamada luqadda Englishka looga hadlo kale aa jaamacadahooda balaay gareysanaysid imtixaanka laga rabo inaad gashid buugta aad u qaadan lahayd weeyaan marka buugtaasi online-ka ayaad ka iibsan kareysaan qofkii online-ka awoodo inuu ka iibsado qofkii aan online-ka iyawoodin inuu iibsadana waa loo soo diri doonaa insha Allah ayo PDF anaga ma lihiin buugtaas anaga ma controlno macallimiin oo kaliya ayaan ka nahay waxa oo kaliya controlna aan gacanta ku haynaa waa buuga ugu horeeya level 0 ga all right marka waxaan filayaa dhamaantii markii nila diiwaan gelinaya ama username iyo password nila abuuraya in nila weydiiyo ma imtixaan baan ku soo diraa mise lower level ka ayaan ka diiwaan gelinaa ama bilowga ayaan ka diiwaan gelinaa hadii aad diray imtixaan ii soo dir oo imtixaan lagu soo diray oo kadib imtixaankaasi aad keensatay 30 iyo wixii ka badan waxa laga diiwaan geliyay qaybta higher level ka labadan buug ee hore waa laga boodiyay aasaaskaaga wuu fiican yahay higher ka ayaad ka bilaabi kartaa ayaa lagu dhahay higher kana wuxuu isugu jiraa saddex buug ayuu isugu jiraa intermediate book oo level 2 ah iyo intermediate book oo level 3 ah iyo advanced book oo level 4 ah marka
een saddexdan buug ayaa level kan higher ka aad ku qaadanaysa marka koorsada guud ahaan 6 bilood ayaa soconaysa lower level ka een waxa ugu talagalnay 2 bilood inoo socdo min bil ina buugtan ku dhameeyno higher level kan waxa ugu talagalnay saddexdan buug ina 4 bil ku dhameeyaan marka 6 bilood hande ku dhamaato maxaa dhacayo horta qorshaha sidoo anaga inoo yahay ama jadwalka aan ku daji doono ee aan ku wala xisaabtami doono hadii aad raacdid isbuuc walba sectionka lagu qoondeeyay aad ku dhameysid qorshada 6 bilood ayay kuugu dhamaanaysaa hadii aad laatiin ka habsantid ama ka dib dhacdid oo kale oo casharada lagu qoondeeyay ka yara isbuuc walba aad soo dhameysoo kale way kuugu dheeraan kartaa ilaa 8 bilood ilaa 9 bilood ay kula gaari kartaa hadba taagtada ayaa tilaabsan doonta all right marka waxaan u gudbeynaa ee platformka ayaa u gudbeynaa sida loo isticmaalo hadda marka waxa idin tusayaa sida casharka loo galo ee cashar loo qaato leeli looga shaqeeyo waxyaabaha soo dhana ayaa idin tusi doona ee si aan ugu soo laabanin ee u soo laabanaya dib malaha oo qasbanahay all right marka hadda waxaan galayaa marka laptop booqanay laptop isticmaali sidoo kale waxkabaro.com ayaa booqanaysa website ka si loo booqdo waa garanaysa filaya hadii aad mobile ka soo galeysidne application ka waxkabaro.com ama waxkabaro college ayaa soo furaneysa waxkabaro college ayaa furaneysa all right waa iwareegsanaya waa iska suganeyna marka internet ka maadaama streaming aan sameynayno youtube ka aan ku jirno internet ku jirno xogaar waa igeera laslaadaan filaya laakiin waa iformaya all right marka waxkabaro iformo ama application ka iformo hadda idinka waxaa taabanaysaan badankan ay ku qoran tahay waan diiwaan gashanay dhamaantiin username ayaa neela abuurey qofkii aan username loo abuurin ee hadda live kan ku jiro fadlan insha Allah birina la soo hadal username ay iga dhimana leedahay username hala ii abuuro hore qof walba username loo abuuro passwordkaas iyo gmailkaas ku galay yiri wuxuu taabanayaa qaybtan waan diiwaan gashanahay ayuu taabanayaa markoo taabto ku weydiiyo maalin هذا لو مقلا محمد ان شاء الله جاني ساعه كو هذا شيء كسي دونا ايه ايه اوكي اه جود marka adiga marka wuxuu ku weydii doona gmail kaaga iyo password kaaga ama email kaaga iyo password kaaga meel aad gelisid ayuu ku soo saari doona sida aanaga kugu soo qornay ayaa u gelinaysa marka u gelisidna wuxuu ku geeni doona wajigan ayuu ku keeni doona wajigan waa meesha ay koorsooyinka kugu jireen meesha dashboard ka ayuu ku soo saaraya hoos waxa ka muuqato my courses koorsooyinka sawirada buuga ee macallinka gacanta ku haayo ayaa kaaga soo muuqan doona hadii oo lacala by accident aan meel kale u taabatid oo kale way ka qarsoomaayaan koorsada ka hadduu ayaga qarsanto Soomaahan mar walba hadii aad rabto inaad dib u soo saarto dashboard ka ayaa toobsanaya kadibna koorsadeeda waa ay soo laabanaysaa waa arki kartaa ana hadda koorsooyin badan ayaa meeshaan iga diiwaan gashan adiga laakiin waxa laga yaabaa hal xabbo bislayn inuu ku soo baxdo lower level ka inuu ku soo baxdo ama higher level ka hadba midki laga diiwaan galiyay hadii si qalada lagaaga diiwaan galiyay higher level ka adigoo bilaaw rabay waxa leedahay fadlan bilaawga ayaan rabay lower level ka igu bedel waa lagu bedeli karaa hadii inta imtixaan laga qaaday oo higher level ka filanaysaa in laga diiwaan galiyo oo lower ka laga diiwaan galiyeene waa soo sheeganeysa higher ka waa meel qaldan laga diiwaan galiyay halay saxa leedahay wax weyn ma aha teamka ku bedelayaan marka saas ogaada marka kan waxa igu qoran special english program lower level iyo special english program higher level adiga labadaas mid code ayaa ku furnaan doona marka walba waxaan hubineysa status kaaga inay enroll ku tahay status ka meeshaan inay enroll ku saaran tahay hadii wax kale ku saaran yihiin expire ay ku saaran tahay ama ay ka saaran tahay cancel ka saaran tahay cilad ayaa jirto whatsapp ka naga soo hadal waa laga caawinayaa way fahanteena filaya marka hadda dhamaantiin waxa idin furnay hal isbuuc oo tijaabe ah ayaan idin furnay hal isbuuc oo systemka aad daawan doontaan casharadii dhan sidii arday diiwaan gashan oo kale u daawan doontid videoga ka daawan doontid layliyada ka shaqeyn doontid codadkaaga aad soo duubi doontid group yar haddii ku meel gaar ah ku jirtaan groupkaas insha Allah laba maalin kadib waxa iska xiri doona laakiin waxa ugu talagalnay inaad systemkii ku barataan oo kaliya waxa idin ka dhinaanay waxa weeyaan waa buugti ina heshaan ama life kin ina soo qaso qayb qaadataan labadaas waxa idin ka xigto marka tijaabada aad ka baxdaan oo lacagta bisha soo dirsataan ayaa jadwalkiina nila sameyn doona groupka weyn nigula dari doona alright marka waxa ugu talagalnay waxa weeyaan inaad marka ugu horeeyso systemka aad fahantid oo aad ku qanacdid marka qanacdid oo aad u aragtid inay tahay meesha meela wax ka baran doontid ama wax sii wadan doontid inaad lacagtaada soo dirtid
ما ربنا إن على عقد أنت كاسي قادنا وكدبنا سيستم على كوكا عدونين أما ديك أو ديك أثيلس أنا نهيني نوكالي إن قارت كوكا لينو وكدبنا نيد إسكندر حتى عند أفكار نقدين حتى نيد إسكندر هذا وكالي سان فيلاي وحوين قوايين ولا جيت كل قال لي وحوين إن سان فيليس وح نقدان كدبنا مركز العقد أصدرت good هذا مركز وحن سمعنا يا عشرة ده يا فرنا يا مركز lower level ka ayaan furaya marka lower level ka ayaan click siisanaya marka saa u furtid sawirka ayaa gacanta saaranaysa oo ku taabsanaysa marka furtid aqoosobahay meeshan ayaa ku soo baxaysa meeshan waxa arkaysa week 1 alphabet book samaan week 2 alphabet book week 3 alphabet book week 4 alphabet book kadib week 4 imtixaan ayaa ku xigan afar isbuuc ayaa laga rabaa ina buuga alfabeetka aad ku dhameysid ayaa laga rabaa jadwalka lagu sheegay marka wax weeyaan isbuuc walba waxa laga rabaa cashirada weekaas ku dhax jiro ina dhameysid anagana ma kugu la xisaabtameena kadibna marka week 5 loo gudbo waxa ku bilaabanayo buugi beginner buuga ayaa ku bilaabanay beginner buuga ayaa ku bilaabanay saas ayay kugu soconaysa alright waxa arkay kartaan cashirada qaar tik inay saarantahay oo tik blue saarantahay kuwa qaarna aysan saarneen maxay ku kala duwayeen ay ku kala duwan yihiin kuwa tigta saarantahay waa kuwii aad ka shaqaysatay oo aad soo dhameysatay weeyaan kuwa tigtaysan ku saarneenin waa kuwa aadan ka shaqeynin aniga systemka wuxuu iga ogolaanayaa hadba casharka aan rabo inaan furi karo maxay la maamulo ayaa account-keyga waa account maamulo weeyaan fasax waxaan u qabaa inaan casharka aan doono furi karo ayaan fasax u qabaa laakiin adiga account-kaaga waa account arday weeyaan fasax uma qabtid inaan casharadu midka aad doontid furtid waxa u furi kartaa oo kaliya sida u kala horeeyaan kan ugu horeeyo ayaa furi kartaa marka furtid waa dhageysanaysa waa dhameysanaysa ma complete ayaa leedahay tick blue ayaa ku saarnaysa marka ayaa kan xigo kartaa waxa ay ma xareenin Albert Mohamed Mood gal fadlan all right hadda kan tick blue ayaa ay saaran waa soo daawada Soomaan layligi saasagana tick blue ayaa ay saaran waa ka shaqeystay lesson 2 asagana tick blue ayaa ay saaran marka quantic blue ii saaranta macnaheedu ma aha inaan ku laaban karin hadii aan u baahdo inaan ku laabto waan u furanayaa oo kaliya waa taabsanayaa oo ii furmayaa videoga waa daawanayaa marka videoga ayaan daawanayaa hadii aan rabo inaan shaashad weyn ku daawado inta ayaan taabsanayaa shaashad weyn ayuu igu daawo samayaa hadii aan mobile isticmaalaysid aad bay ku muhiim ku tahay badankaan inaa haysatid good haddii internetka la calaq ugu cuslaado oo video ku shishid mila yahay oo kale inta badan internetku kugu shaqeynaya ma ka istaagi doonaa laakiin ayadana janis waxa haysta ina quality ga control sheet aya janis haysta laakiin inta badan ma baahnaa ina control sheet good asharka marka dhameysto asharka raba asharka ku xiga raba inaa ugu gudbo maxaan sameynayaa mar walba waxa muhiim ku ah inaad u soo laabatid koorsadii magaca koorsada ayaa video korkiisa ka muuqdo waa taabanaysa marka aad taabatid kadibna kan ku xiga ayaa ugu gudbeysa kan ku xiga ayaa ugu gudbeysa hadda marka layligan ayaan rabaa inaan iskala shaqeyno oo aan sida looga shaqeeyo aragno layligi ayaa furanaysa layli ayaa ku qoran kuwa exercise ka markay bilaaw yihiin layli ayaa ku qoran af Soomaali ayaa lagu weydiinaya laakiin marka higher level ka tahay su'aalaha af English ayaa lagu weydiin doona waana exercise ayaa ku qornaan doonto all right marka layligi si uga shaqeynaya marka tech quiz ayaa la yeeta kan ayaa tabsanaya badankan alright badanka marka taabsado waxa meeshan lagu soo koobay minimum passing grade natiijada laga rabo si aan ugu baaso waa 65% weeyaan fursadaha aad haysto inta arabtid kuma celin kartid waxa haysta 5 fursadood ayaa haysta hadda hal fursad ayaa already iga baxday halka fursad iga baxdana meeshan ayay ugu jirtaa select an attempt attemptiga koowaad ama isku daygi koowaad 6 ayaa keensaday waana ku dhacay oo macnaheedu waa dhicid weeyaan meeshaasi waa dhicid weeyaan marka kaas iima xisaabinaa hadii aan ku dhaco tick blue iima saarayo waxa laga rabaa in aan ku baaso oo 65 ay ka badan keensado si oo tick blue igu saaranto su'aalaha tirada ku jira meeshaasi waa 10 su'aalood weeyaan 10 ka su'aalood ayaan boosin doonaa insha Allah start ayaa leedahay marka mar hadda start dhahdid oo meeshaan su'aashu ugu horeeyay isku soo baxdo hal fursad ayaa af ku furan fursadaasi hadii aad hadda ka laabto fursadaas way iga beer daroobaysa marka wuxuu ku weydiinayaa su'aasha ayaa meeshan lagu weydiinayaa kadibna jawaabahaani mid ka doora ayaa lagu leeyahay jawaabta saxda
ereygani ingiliishka ah micnihiisu af soomaali ah sheeg ayaa lagu dhahay ereygani waa kana inta lagu qoray inta ayaa lagu qoray ereyga ereyga lagu weydiiyo waa filaarta lagu taag ereygan af soomaali ku sheegay ayaa lagu dhahay gacan ayaa leedahay jawaabta saxda ayaa dooranaysa ereyga micnihiisa waa gacan mid ka jacayshahay hadii aad qaladid lacala mid qaldan taabatid mar walba bedeli kartaa waa taabsanaysa hadba mid kartaa marka aad taabanaysidne magaca ma taabanaysid nambarka ka hor muuqda ayaa taabanaysa ABC ayaa ka hor muuqato ayaa taabanaysa marka tiktok blue ku saaranto micnaheedu uu ku dooran yahay weeyaan su'aashu xigta ayaa ugu gudbaysa su'aashu xigta ayuu ku soo saaraya ereygan ingiliishka af soomaaliga micnihiisa sheeg fish ayaa lagu dhahay fish waa maxay fish waa kalluun ama malaay waa taabanaysa next ayaa leedahay saas ayaa ku wadaysa marka classes sida loo hingaadiyo masaxba mise waa qalad hadda waan boosinayaa kuwa qaarna waa qaldi doonaa kuwa qaarna waa sixi doonaa alright classes sida loo hingaadiyo waa sax ayaan dhahay saas ayaan ku wadayaa baby masaxba mise qalad sida loo hingaadiyo sax ay dhah waa iska boosinayaa hadda waxma fiirin doona insha allah cup top next aya codkaaga gruubka ma ku soo duubtay run sheeg naftaada ha qiyaanin marka cashirkii inaad dhageysatid ayaa laga rabaa kadibna adoo erayadii aad baratay ku dhawaaqayo inaad gruubka soo duubtid marka soo duubti kadib ayaa la yeelay kasoo shaqeynaysa marka ha ayaa leedahay hadii ama ya dhahdi 10 dhibcood ayuu ka goosanayaa marka ha hadii aad dhahdi 10 kaado dhibcood uu ku siinaya marka su'aashan mid saxan ma jirto adiga unba isku qiimeyn doono waa dhiirigelin weeyaan next ayaa leedahay arigaan sida loo hingaadiyo masaxba mise waa qalad sax taas ayaa leedahay hadba midka aan rabo ayaan dooranaya kuwa qaarna wuu iga sixi doonaa kuwa qaarna wuu ii qaldi doonaa classes okiale alright complete ayaan dhahay markii 10 ii dhamaato complete ayaa leeyahay natiijo ayuu ii soo saarayaa natiijo 7 ah ayaa keensada taa micnaheedu tahay inaan ku baasay marka ku baastid wuxuu ku soo saarayaa waa ku baastay congratulations ayuu ku leeyahay alright su'aalihii aan qalday ama marka su'aalihii aan qalday waa gaduud ama casaan ayaa iga saaran waa arki kartaa marka hadii aad u baahatay in faahfaahin laga siiyo group-ka ayaa soo dhigeysa maxaladaha ay su'aashii qaladay gruubka ayaa soo dhigaysa waa laga caawinayaa fursadihii waa kana intay weli igu jiraan hadda fursadii labaad isku daygii labaad 7 ayaa keensaday baas ayuu ii naqday waa baasay marka cashirkayga marka qaab meesheedii hore sidee ugu laabanayaa waxa ugu laabanaysaa mar walba meeshaan kore ayaa imaanaysaa return to the lesson ayaa leedahay kadibna gadaal ayuu ku celinayaa kadibna koorsadii ayaa u sii laabanaysaa specialka ayaad taabsanaysaa koorso special english program ayaad taabanaysaa kadibna waxaan rabnaa marka inuu tick inoo saaro layligi ku xigay inuu tick inoo saaro hadda layligi labaad ee haddan ka shaqeynay tick blue ayuu inoo saaray maxay ila waan ku baasnay kadib ayaa casharka saddexaad u gudbi karnaa oo aad daawo karnaa taa fahanteena filaya saasa ku wadeysaa marka saas ayaa ku wadeysaa marka dhameysataan wixii isbuucaas laga rabay isbuuc walba hal section ayaa laga rabaa marka isbuuc walba halka section inaad halkan section week 1 oo kale tusaale ahaan maanta ayuu week ku bilaabanayaa casharka ugu horeeya maanta marka 14 maanta ayuu week ku bilaabanayaa hal isbuuc ayaa laga rabaa inaad ku wada keento marka hal qodob ayaa meeshaan inta ka bixin rabaa inaan ka hadlo casharo yar yar oo waxa ku jiro oo speaking 1 ay ku qoranta speaking 2 isbuuc walba oo weeraan laba ay ku jirto speaking-nadaasi waxaan ugu talagalnay inaan speaking-ka lagaaga dhiso laba nooc ayuu isugu jiraa video-na wuu jiraa practice-na wuu jiraa video-ga waxa weeyaan waa qaab oo aad iyo aad looga soo shaqeeyo weeyaan waxa arkeysaa su'aal ayuu kartoonkan ku weydiinayaa su'aal markuu ku weydiiyo adiga waxa laga rabaa su'aashi inaad jumlo walbo kaga jawaabto cod dheer oo aad maqli sida qofku hor istaagsan oo kale su'aal ku weydiinayo kale aad u jawaabeysid sidoo kale inuu ku maqlo aad ka rabtid oo kale ayaad u jawaabeysaa si aad isku maqashid tusaale aan fiirina marka dhaxdan ka bilaabaya noyre is this a table ayuu ku yiri miiska ayaa falaar lagugu taagay kani ma miis baa ayuu su'aasha ku weydiiyey jawaab ayaa bixinaysa ana hadda boos ayaa ku qabta maadaama aan sharxayo laakiin adi boos ha ku qabanin janisir ayuu ku siinayaa janiskaasi ayaa laga rabaa inaad kaga jawaabto oo aad dhahdid yes this is a table ha kani waa miis marka wuxuu sawirayaa laba qofood oo maantana su'aal iyo jawaab marka wuxuu ka xalinayaa problemka dad badan ay ka cawdaan ay dhahayaan
luqadii waa fahmi kara markii lagu hadlaa markii su'aal la weydiiyo su'aashu waa fahmi kara laakiin jawaab ma celin kari jawaabta sababta aad u celin laada waxa weeyaan afkaada lagu ma tababarin jawaab celinta marka casharadan 6 iyo 2 cashir oo sidaan qara ayaa ku jirto oo wax kale aysan aheenin shaqadoodu ay tahay inaad ku baratid jawaab celinta su'aal lagu weydiiyo aad ku jawaab celisid hadda wuxuu ku bilaabayaa su'aalo yar yar oo fudud kan ima bisba iyo wax lamid ayuu ku bilaabayaa marka si socotid ama hayrka marka ku jirto kala su'aalo waaweyn ayaa lagu weydiin doonaa oo jumlayn dheer ka rabaan inaad bixisid marka hadii aad qaladid problem ma lahan asaga ayaa jawaabta saxda ku siinaya hadda answer ayuu ku dhahay janis oo ku siinaya waa ka jawaabaysa waxa ay ka dibna asaa jawaabe sida u jawaabtay hadii ka qaldantahay ay sidoo u jawaabay dib ma lahan waad ku ceeshan kartaa waad ku ceeshan kartaa mar walba janis ayuu ku ceeshan kartaa marka intii aad ku celisid ayaa u dhawaanaysa in luqadda speaking fluent ay ku noqoto way fahanteena filaya all right marka waad ku falaadi doontaan waad gali doontaan systemka marka handii aan rabo marka meesheeda ugu horeysa mainka ahayd casharada igu jireen aan rabo inaan u laabto maxaan sameynayaa waxaan sameynayaa meeshaan saddexdan dhibcood ayaan taabsanayaa fasalka ayaan taabanayaa fasalka waa meeshii mainka ahayd loo laabanayay weeyaan oo koorsada marka hore ka soo taabsaday meesheeda ayuu ii soo celinayaa meesheeda markuu ii soo celiyo waxaan rabaa ayaan ku samaysan karaa waa fahanteena filaya natiijooyinka aan ka shaqeynayo meel ay igu keesamayaan ayaa jirto intee ka arkaya waa kana inta ay kugu jirtaa migrate and data but dhammaan waxa natiijo aad keentay oo dhan meeshaan ayay ku soo wada galayaan waa fureysa marka waa kana natiijo maadooyinka aan igu wada jiro waa kuwan inta ay igu wada jiraan aniga lowerka ayaa haystaa hadda 133 ayaa marsiinoya celcelis natiijadeedu waa intaas handii aan rabo inaan sii furto natiijooyinka gudaha u sii galanay mar walba waa u sii gudbin karaa waxaan filayaa marka inaa systemka hadda fahan guud aad ka haysataan sida u shaqeeyo exercise-yadii aan ka shaqeeyay natiijadoodu waa kana haddii aan rabo inaan dib u daalacdo waa daalacan karaa marka markaad dhammaysid shahaado ayaa lagu siinayaa shahaadaduna waxaa lagugu soo qori doonaa celceliskaaga natiijada meeshaan systemka kugu qoran ayaa lagugu soo qori doonaa haddii aad marka layliyada aad xil iska saarin casharka marka ugu horeysa waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid oo aad fahantid oo aad qoratid marka buug ku qoratid kadibna layliga aad ka shaqaysid si ay natiijadaada mar walba u sareyso layli walbana waxaad u haysataan dhahanay 5 fursadood inaad natiijo aad ku keensatid haddii aad 5 fursadood iska wada beer dareyso oo aadan weli ku baasin systemku wuu kaa joojinayaa fursad kale kuma siinayo wuxuu ku leeyahay ka gudub ayuu ku leeyahay marka isku day inaad fursadahaada si fiican uga faa'iidaysatid adigoo usoo diyaar garoobay oo casharka fahansan exercise-yada ka soo shaqeeyay waa fahanteena filaya alright marka haddii aan rabo dashboard-kayga u laabto marka nidaamka si guud waa sidaas weeyaan sida loo isticmaalayo waa sidaas weeyaan hadduu cilad farsamo kuu keeno oo aad fahmi weyso ama koorsadii waqtigeeda ay kaa dhacdo expire ay kaa naqato kale 10 maalmood hadda fasax haysatiin 10 maalmood markay kuu dhamaato kale meeshaan expire ayaa kaaga soo qormi doonto haddii 10 maalin kugu yartahay oo lacagta aadan kusoo diri karin waqti kale oo dheeraad u baahan tahay whatsapp-ka la soo hadal waqti kale oo dheeraad u baahan ha leedahay isbuuc kale igu dar waa kugu darayaan isbuuc kale ku siinayaan marka haddii expire iyo wax kaa soo saarmo nala soo hadal aad iyo aad baan ku caawineynaa mar walba oo cilad ee systemka ku soo saarana waxaan jecel nahay inaa ciladaada screenshot ka soo qaadid oo aad soo dirtid wuu ii furmi la'yahay war ma inoo naqato marku waxaa lagu weydiinayaa muxuu kuu soo saaraya ha kuu furmi weeye maxaa waaye ciladu ma cilad dhanka baswerka ma cilad dhanka oo systemka oo koorsadii miyaa kaa xiran ma cilad kale oo layligii miyaa kuu shaqeyn waaye cilad walba ama wixii kuu shaqeyn waaye ama aad fahmi weyso hadalkaada ha kusoo koobin iyo ma shaqeynayo waa inaad faahfaahin soo raacisid screenshot aad kasoo dirtid si tiamka kuu adeegayo ee horeyba kaaga xaliyaan haddii aad laakiin wuu ii furmi la'yahay kusoo koobtid su'aal kale lagugu soo celinaya waxaa laga yaba dadku waa kala xili weeyaan america dadka joogo kale anagu habeen inoo tahay oo kale inaad fariin soo qortid oo aad dhahdo wuu ii furmi la'yahay kadibna markaas seexad kadib anaga aan kugu soo celino jawaab oo aan ku dhahno ciladdu maxay tahay oo haddana beri markaa kasoo toostid haddana ciladdii aad soo sawirtid waqtigaa kugu dheeraanaya marka haddii aad cilad laga xalinayo ama wax u baahan tahay xogtaada soo wada raaci soo wada raaci si markaasi hal mar jawaab dhammaystiran lagu siiyo warkaasi waa cadyahan filayaa all right waxaan kusoo gabagabaynayaa
imtixaanka waan ka hadlay imtixaanka ayaga fursad waa sida leeliga oo kala weeyaan fursadihiisu waa laba fursadood weeyaan marka u diyaar garoba buug walbana hal imtixaan buug ugu yaraan hal imtixaan uu leeyahay buug ugu horeeyay hal imtixaan uu leeyahay kuwa kalena qaar saddex imtixaan leh waagtu arki doonta imtixaanadkooda fursadaha laga haystina waa min laba fursadood weeyaan ayagana sida leeliyada looga shaqeeyo ayaa oo kale oo kaliya ayaa uga shaqeyn doonta alright lacagta iyo qaabka loo bixinayo tan ayaa ku soo gabagabeynaya kadibna su'aalaha ayaa idin furi doonaa alright fee-ga waa $30 bishii marka koorsadu ma ahaya koorso kuma iibsanaysid waa bil walba $30 weeyaan haddii 6 bilood ku dhameysid waa sidaas waa sidii la rabay weeyaan haddii 6 bilood ay kugu dhamaaweyso 8 bilood 9 bilood kula gaarto bil walba waxaa laga rabaa $30 ayaa laga rabaa $5 oo diiwaan gelin ah oo one time ah ayaa soo raacinaysaan dadka dibadaha jooga kale waxba lacag lagama hormarinin waxa soo direysaan oo kaliya bisha ugu horeysa $35 ayaa soo direysaan wixii markaas ka dambeeyay bil walba $30 ayaa soo direysaan handii aad lacagta soo dirto oo dana ay ku qabsadaan oo koorsadii aad sii wadan kari weeso ama aad xanuunsato ama safar aad gasho ama meel aan internet lahayn aad sidoo kale fadlan please waan ku celinayaa nala soo hadla nadaha bishaani 10 ma qaadan kari 10rada hala ii xajiro si lacagtaadii aad soo dirtay ee kaaga baaqsanin kaaga qasaarin macayil hadii lacag soo dirtay systemka waa lagu furayaa bil ayuu systemka janis ku siinayaa bishaasi hadii aad 10 qaadanin koorsadina lagu xajirin lacagtaas way ka beerdaroobaysaa marka waxaa muhiim ah inaad 10rada si joogto u qaadanayso ama maamulka alla soo xiriirtay oo aad dhahday koorsada hala ii xajiro waa lagu sii xajiraya marka soo laabatidna waqtiga kugu laabnay baad helaysaa hadii laakiin iska aamustid oo waqtiga dhamaado kadibna lacagta bisha soo dir lagu dhaho nama dhihi doontid insha Allah lacagtii bisha waa soo diray laakiin wax 10 kuma qaadanin su'aashan ku weydiinay waxa weeyaan ma ino soo sheegtay inaan ku xajirno koorsada mar walba isku day inaad xajiraad dalbatid hadii aad bil iyo wax ka badan aad maqnaan doontid alright lacagtu qaabkee loo soo diraya waxa u soo diraysa qaab walba Soomaaliya gudaheeda lacag loogu soo diri karo waxaan leedahay fadlan xawaalad hadii aad isticmaalaysid mobile-ka nambarkan ayaa ku soo shubaysa magacana waxa ku qoran Maxamuud Axmed Haaji ayaa ku qoran waxaan ku soo diraysa xawaaladaha xawaalad walba Soomaaliya ayaa ku soo diri doonta sida Taj Tawakkal Dahabshiil kulli waad ku soo diri doonta waxa kale oo isticmaali kartaa adeegyada mobile-ada laga soo diro sida Paysi oo kale waad ka soo diri kartaa waxaa kaloo ka soo diri kartaa WorldRemit iyo waxaa la yidhaahdaa Galaxy Transfer iyo applicationada kale way dhib badan yihiin inta badan waa lacagahoodu waa naga soo daahan marar qaarkood way xayiraan marar qaarkood qofkii ku celiyaan marar qaarkood qofkii lacagta way ka soo goynayaan anagana waa inama soo gaarayso marka adeegyadaas aad isticmaashid oo kale waxaan kugu dhiirigelinaynaa WorldRemit, Remitly, Galaxy Transfer haddii aad isticmaashid adeeg mobile money transfer haddii aad isticmaashid application isticmaalaysid waanan ahayn Paysi fadlan qofka qaraabadaada Soomaaliya ku joogo u dir kadib asaga hayno soo diro marka nambarka laga soo diray ino soo sheeg marka sidaas si la mid ah waxaan rabaa mar walbo aad lacag soo dirsatid fadlan lacagtaada ha aamusin arday kala duwan maalinta ugu yarad subaxdii markaan shaqada tagno 150 fariimood ka badan ayaa jeemka u yaalo laga rabaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan marka aad baa u mashquul badan yihiin marka hadii aad lacag soo dirtid lacagtaada fadlan xuk dhameystiran soo raaci magaca soo diraha xawaaladda ku soo dirtay rasiidka iyo taariikhda soo dirtay faahfaahin dhameystiran noo soo dir si markaas tiimku markay shaqada soo galaan fariimaha ay ka jawaabayaan lacagtaada markay furaan aysan su'aal kale kuugu celinin lacagtaada xogtooda dhameystiran haysta mobile-ka ka fiirinayaan tik ayay ku saarayaan adiga ku qorayaan haddii laakiin lacagta iska soo dhacdo cid ay ka socoto la aqoonin adigana aad shib iska dhahdid kadibna 10 maalmood markay dhamaato koorsadii ay ka xiranto oo markay koorsadii ka xirantahay ku baraarugtid ama baa lagu dhaho walaal lacagta maxaa u soo diri weeyso lagu dhaho kale war lacagtii bil 10 maalin ka hor ama isbuuc ka hor soo diray aaway hal raadiyo rasiid ma haysa ogaar waa waqtiga kugu dheeraanay marka adigana nagu caawi inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ku caawino faahfaahinta iyo wax walba xogtaada oo lacagtaada ku saabsan iyo ciladahaada ku saabsan inoo soo hormari yaana anaga ku weydiinayn insha Allah.
waxaan filayaa inaad dhamaan su'aalaha qabteen inta ugu badan aan ka jawaabay Janis ayaan hadda idin siinayaa marka fadlan hadii aan su'aal Janis ku siiyo magacaada ku yeero fadlan mikrofoonka furo su'aashaadana ha ku koobnaato oo kaliya application ka iyo platform ka iyo sida uu shaqeynayo insha Allah soo dhawaada marka Muhammad Muawiya ayaa ugu horeeyo fadlan su'aasha ino soo koob Muhammad mikrofoonka furo Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Salaam Aleykum Wa Aleykum Salaam Hadda ala uma soo tahay wa idaysanay waana dal shacab waaye aniga la su'aal aan qabaa la su'aal aan rajaynayaa inay si waxay ka tahay horta difference time ka difference ya jira ana hadda Canada jooga waqti hadda aan kula hadlaa aniga 7 saac iyo 8 daqiiqo ay tahay waan gartay xilliga waa xilliga shaqada agli jiray waaye waan gartay ashirada aan qaadanayo maalul bal maalul ba ashir bixinaysa hadiyad maalinta ashirki miska saaran application ku heli kara Soomaa ha application ka adiga ku gaar yahay adiga maanta ashirka ka qaadatay bari ashirka ku xiga u sii gudbanaysa xil walba aad janis heshid oo kaliya la ashirka la isoo gala masal level ka kala socda ana maamulaa way ku wada diyaarsan yihiin ba system ka marka ku xagaayo sida uu kala horeeyaan u raaceen okay waga ka kale la group WhatsApp ka miya message ka hadda ku jirna waa group ka WhatsApp ka hadda link ka ka soo dhaxtaabsatay ka soo dhaxayshay ayaa soo si ku meel gaar ah hadda casharada loo soo dhigi doonaa hadda way idin ka xiran yahay hadda idin furi doonaa casharada waa soo dhigi doonta soo dhigi doontaan laba maalin saddex maalin oo furmi doona oo furnaan doona kadib aan iska xiri doonaa insha Allah marka group buu in kala jiro oo group kaas kale hadda WhatsApp ka casharada waxa la kala soconaa mise inta kala socdaa maya maya group 10 lama soo dhigaayo 10 laga lama soconaayo group ka waxa ugu talagalay oo kaliya ina isku kala qabto xog ku kala qaado ah waga laakiin 10 inta kala soconaa application kaas kala soconaysa thank you ma soo good wa ka qaaday awa gacmihiin ma qaad ma gacmihiin ma hoos u wada dhiga fadlan soo taagta bal maalin sala ay maqla aniga maxamed abd macawiye maxamed abd macawiye adiga ugu horeeyay ba go ahead wa janiskaadu ka faa'iideysay say go ahead hadda soo hada maalin waqtigan xaaliga hadda kula hadlayo anuu monday to friday waxaan wa shaqeeyaa saarbaydan marmar aan ku dara jirta waqtigan oo kala leeyma helayo marka lacagtan nooc loo soo dirahay iyada waan fahmay system ka ma kala soconayna Soomaa wixii aan loo soo diro casharadaha application ka wax ka bara college ka la soconaysa ay kuugu jiraan aad ka tixraacaysa sida uu kala horeeyo ayaa u raacaysa hadda kor imtixaan baa la iga qaaday macallin imtixaankii aniga dib u dhacay oo ma taqaanay iska gaabsaday imtixaankaygii hore inuu oo ii hirgalahayay in kale maxaan dhihi karaa WhatsApp ka la soo hadal markaas waa la fiirinaa imtixaankaad waa la baara hadii oo goor ma gashay trip hore oo aad u baaqan ma 6 bilood ka hor bay ahayd mise sanad ka hor bay ahayd baan umaleynayaa sanad ka hor sanad imtixaanka waa la update gareeyay warkii mid kale in laga qaadi doono umaleynaa waa lagu soo diraa marka WhatsApp ka la soo hadal hay waa maasanta laakiin waqtigan hadda iniga habeenka ay inii tahay anuu duhur bay tahay hadda salaadaan tukanaynaa salaadi duhur marka qof fariin noorep fariin noorep sugaayay system kuma la soconaya ha haye maya fariin noorep fariin hada noorep tid cod noo duubtid waa muhiim weeyaan fadlan waxaan kala idin sheegayaa hadii aad call ka naga heli weesaan ama wicitaanka aan ka qaban weyno habeen ino tahay oo kale codka waxa sababta aad noo soo wicisid fariin ahaan nooreba fariin nooreba kadibna fariinta waxa ka soo jawaabi karnaa cod noo duuba WhatsApp ku rabeena ها واتساب ها اوكي اوكي ان شاء الله ها جود ايوه ما سلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام محمد ياسين مانو حسن وحان الله بريتا بلاوه يسمي بريتا بلاوه يسمي سلعتين اني سوق ادوي ما هي 10 دوا بلاد هذا واسي قال لي كرتا اه هي والله انا كان وحان ربي ان انكو يديو محمد حسن هاي جو هيد والله وحان ربي ان انكو يديو سؤالك كوباد وحي تهي وحا تري انتين المشى كو جرتاي واد register gareysan tiin baatir inta imkaad maxaad 10 ka nasiinaysay isla markii waxaan soo dhawno gareystay in app-ka markaa aad ku weeyaan in wuxuu iga baahan yahay password iyo email
بالكل استعمالي مركا تاسرت وحن كهجة بهنا شرح من كهجة بهنا مدة لبعضه حيتهاي عشرة ذني ما بال استعمال دونا مستوى حين قن إسا هل مربط دلفن إسا عشرة ذني كده ميرس تسمع مدة واقف فهم مدة كوباد يوزر نيم إيباس ويرهرتو إن لغو أوراي واتساب كلا جاكس أدرى عشرة ده هذا ولي لغو سمينين هذا فرينا هن أسوقر جيميل كهجة هرو أسوقر امتحان واربع امتحان مربي صالح بالله هل يجد ديوان جلية ده بريبا والغو ديوان جلينا كده من يوزر نيم كاس بريبا وكوشا قيم دولا إن شاء الله عشرة والغو فرا تاسي وكا قنعيا فلا midda ku saabsan koorsada mahal marba la gadanayo mise waa bille waa lacagtu waa bille weeyaan bil walba $30 laga rabaa iyo $5 diiwaan gelinay ilaa inta koorsada ka dhameeyso lix bilood oo ugu yar ilaa 8 bilood waxay kula gaarto insha Allah inta ku dhameeyso hay go ahead okay maal maal wadigaysan een walaal waxan marka een waxan rabaa inaan soo diro meesha aan ka soo galeyna kun administration kun ba message diri kara luqadan ku isticmaalo waa luqad Norwegian marka wax ku qoray number kan qoro number kan WhatsApp kiisa la soo hadal aad badmaasantaa waan ka baxayna ku عشرات ماشي يكون ديارسين ولا مر والبو أفايلبل يكون يهين تضبط مالين أما هالهال أقاد أما لابلاب أقادو أديا سأما يرسيت دي كوحران داي أسبوع والبحان كاربنا إنا هال سكشن دميسيت واركوا السكن يهي وما صنت حيا صادق على رأينا جانسي صادق وحي رسوك صادق حسن سيد لوكال هوريا وقبنو يا حيا حيا صادق حسن فضلا نعودك فورة صادق أراي صادق ومقيم هاي كجذب هيا أبو بكر سعيد جاهد السلام عليكم وعليكم السلام أبو بكر جاهد لما نستأذنك يا أرديل والسلام يا وحوي فرصة ونعكسنا عن سيسي أنا هو مدرب بان معك كان إلا وقت يا بيت كقصة ما يسي أو لابد يكون يلحق تبانك يا أدب بان ولاس علي وحوي حق بدن ورمان هذا سيف عم بان وغدرك سنة هاي een ustaad waxaan rabaa inaan su'aal ka weydiiyo een midkii ahaa imtixaanadka aad gashay oo bilaha ah meeshu ka soo baxay hadaa sida ay dhaaftay marka halka horta waxaan jeclaan lahaa inaad iga qanciso een waxaan kaloo ustaad een jeclaan lahaa in een ardayda tan meesha igu la jirto oo anigu imtixaan gali maayo waxaan rabaa inaan caadi u soo bilaabo ardayda bilowga oo hadaan wada bilaabayna inaan la jaan qaado macluumaadkana way idin la wadaagay een marka ustaad waxaan halkan uga faa'iideysan la ardayda aan iskuul level kanahay oo bilaabayno in ardaydu dhaxdoodo inaad inaan practice isku sameeyno anagu macnahi adiyad ha anagu dhaxdayeen inaad adigoo naga maqan hadaa doontid inaan waxa way qaabka inaan isu fahmi lahayn inaad insha Allah bin qayb ka qaadato inta kale markaan muddo dheer baan anagu ka tirsanaa aad baan u calaahay aad baan u aaminsanahay lagu aflaxayo ardaydaan waxa leeyahay waqtiga kooban oo wada dadaalo aan ka mid ahaano insha Allah mid dal jooga mid dibadda aanu dalkaan jooga aad iyo aad baan mahadsantahay waxa system database aad looga shaqeeyo qurux badan oo nidaamsan oo detail gareysan oo midba mid ku dhiibayo aadna waxaan ka mahadcelinayaa waqtiga gali samacan thank you Abubakar aad iyo aad baan mahadsantahay waa farxad weyn ay noo tahay ina la dhacsantahay system keenay iyo muddo dheer aan ku soo tacaneed aad iyo aad baan mahadsantahay midda ku saabsan grading ka meesha aad ka heli lahayd marka aad system ka soo gashid oo kala migrate hadii aad taabatid oo kale waa ka dhaxarkaysaa mar walba grade kaada iyo natiijooyinkaada imtixaanadkaada kala meesha kugu jiraan midda ku saabsan ardaydu practice ka isla qaataan ardaydu hadda groupyada waaweyn oo kala markay ardaydu fiiga soo diraan oo kala groupyadooda waa isa soo wacan haddadan idin la hadlayo kale group call ay saaran yihiin ardaydu practice ay qaataan een anagana practice ah hageenana waan qabanaa usbuuci laba jeer oo practice anaga hageeno macallinka hagaayo ayaa dhaco ayagana sida jecel yihiin mar walba practice gareeyaan waa si gaar isku wacdaan qaar kood xataa inta is balansadaan dadka isku deegaanka oo kala is balansadaan isku imaadaan marka waa insha Allah waa arintaas waa aad bay ardaydu xil isaga saaraan anagana waan ku caawinaa ama santa awkar saciid oo kuma santaa wax kale su'aal ah ma isustaani way ga dhanta عليكم السلام اوكي سي لوكال هوري وديبا حسن سليمان فضلا سو بوبسي سؤال شاد
XYL waa ku jirtaa laakiin gadaala ka haystaa sigu xayr. Hassan Suleiman. Hassan waa ka gudbeena Jawhara Abdi. Yes, assalamu alaykum. Maalin Suleiman way way kan. Suleiman, ay Suleiman go ahead. Jawhara waxay raaliso. Ku socod baa, Ay Jawhara ku socod. Go ahead. Okay, ani ma aada. Ha ku socod Jawhara asagoo u cilineyna. Okay, assalamu alaykum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله أنا هو عندو يا أنا أكو عصبي هاي ما نطيقو ريسا. هي. ذلك كان إذا نوين جوا مركا وحار. ساشا وقت ما ونهين لكن وقت هذا سو جلس يعني ويش يعني هاي. وين قرته؟ مركا ويكند كستوم سو قشين أما سنة ويك دايس كنوا سو قشين. een laba jeer asbuucii practice kala soo gala waa week endingana sabtigaan ka soo galna weekdays kana waxaan ka soo galna tuesday aan soo galna xilligaan oo kala ma aha laakiin ka hor way earlier weeyaan ee laakiin casharada sida kuwa casharadu way duuban yihiin oo xilli walba qaadan kareysa practice ka oo kaliya ayaa loo baahan yahay in qadka loo soo galo okay aniga ma soo gali karee maalmaha weekdays ka had weekendiga oo kala maanta oo kala weekendiga maalinta sabtiga haysana maalinta sabtiga soo gali kartaa amount of sibti business so good hey good any other question wax su'aal kale su'aal waan qa waxa dhahday gmail idin soo bina saasa oo aad dhahday sax adiyad ha kan email ka already waan ku soo diray whatsapp kan ku soo diray emailkayga Jawhara Cabdi ku qoran hey password ma lagu sameeyay oo gal ma lagu dhahay waa gali kartaa ma lagu dhahay may wax jawaab weli ma aan helin maanta soo dirtay miyaan galabtaadan saak buku waga ii bari hadani to alfa maraya marka saakeen dumood wa lagu soo jawaaba insha Allah bari lagu soo jawaaba waxa kala sii raacsataa in imtixaan hadii aad rabtid ii hadii bilaawga laga bilaabayo qaraahan soo qorta aniga imtixaanara inuu ku dhigi kari ani luqada waan ku hadli kara hadal ahaan laakiin waxa igu adag wixii si loo explain gareen lahaa iyo long sentence ko kale ma akhrin kari laakiin wax short oo akhrin kara waxaan u baahanahay xoog inaan saga dhisan u baahanahay maadaama hooyo caruur haystaana caruurteed inaan caawiyo u baahanahay insha Allah marka qoraal ahaan WhatsApp ku soo qor waa luqada way bilaaban tahay imtixaan ay soo dirdhe si markaas bari ay hore bay imtixaankaaga soo diraan isla bari bay ku diiwaan geliyaan insha Allah insha Allah waa maasanta shukran adamadan هيا يركي لغو أبو سي مقعي سي محوية سليبان صادق صادق حسن معل سليبان حسن سليبان حسن معل وكسلام يا أرددنا والسلام يا تنكي وقتي نقلسي وانا أرد عصبة أنا هاي تحانكي واقلي ليفل كي يقول إيه صدري وحنا والي سلم قري سؤال شيد واحد ويساك تو تست واحد قلي تو تست بس مي من 100% ماك يعني من 80% لوان قلدي مركا لبادي دبا انت اقول نقضي بان taarkay qalad meesha ku jira oo ii calaamad siis su'aalaha saa sharaxaysay ha waa ku noqday labadii waa saxay marka 100 hadana isii marka grade kaas ku noqoshaas miyo galiya system may ka imtixaankaas waa imtixaan yar oo assessment weeyaan hadii aad sidaytan ka badan ka soo tawax weeyaan waa you already good ama lower level ka maaranta lejeedkiisu intaas uu ku kooban yahay asaga waxba grade system ku kuma galaayo good second question waxa weey macallin thank you waxa weey aad 12 baan ka shaqeeyay marka intaan doonaan waqti aan hayo listiga waa 10 isbuuca laga rabaa inaan sectionka ku dhameysid hadii aad ka yar ku dhameysidna uu ka istaagaya hadii aad ka badan ku dhameysidna uu ku dheeraana marka isbuuc ku jaangooso 12 u qaado 15 maalin ku dhameyn kareysa I get you wax kale su'aal ah whatsapp kaga soo qabanay thank you wa ma santay thank you All right, ML style. Gabadha ugu qoran tahay Janasina. ML, go ahead, microphone ka furo. All right, ML. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Go ahead. Maama waxa iska madax adag ku dhig. Haye. Ah, doctor baa weyn wax ku fahmaan hay. Ma ku xaraba. Wa gartay. Like salaam maalmada soo gashaa suuqa samaha. Adiyad. Marka labada maalmood maxaa ka hadashaa? maxaa labada maalmood igu celi su'aasha maxaa waxba ka raxda maxaa labadaas maalin practice speaking practice ala qaata speaking practice ka xog la saaraa okay
وحي سؤال أرضا قبان ما كجوابنا أوكي سؤال لبدا عوي جروب الوات أبقى أخلي سأردت الله سبيرن حال صدر من عقص مع سروك الشيبة مثل هذا الأسوح الله قابك عشر وفيديو عشر كمركة دقي ستيدو معاني كابكو أمري دونا باشاك عشر كان أدو أخرين أيو جروب كو صدو بالغوله دونا marka gruupka hadda ku jirtiin oo gruupku meel gaar ah weeyaan kaas hadda idin furi doona oo caaw 10 daas soo dhigi doontaan insha Allah okay taasi sidaa waxa way macallin imtixaanada saaqafka looga qaadaya sida online ku kala ugu soo diray xirada imtixaanka imtixaanadka ha imtixaanadka systemki ku jiraan su'aalo multiple choice ay waayaan kuwa qaarna sheekooyin la qoraya handi aad meelaha dhex ka diiwaangashanta waa arki doonta adii systemka hadda sidoo u yahay u raac insha Allah امتحان كوكو إيمان دونا امتحانا فاينل إكزام أكو قرن بوق والبو دمات كيسا هكذا شقينيسا وفرانيسا سؤالها هكذا شقينيسا أوكي قف كادو لو قد برتو كليت كنا دمنايو مركا شهادة ما فيسان أدياد ها شهادة والسينا شهادة دبلوما لوصو ديري دونا وحانا نتيجو لو قري دونا دمان العلس نتيجوين كي يو سيستم كو وقرنا لو قري دونا أوكي معلومة هاتون تها انت سربني أدام مدن جود هاي واحد جانسينا حمدي مهد حمدي مهد السلام عليكم مع الوقت سلام يا عيد ما نردد ليش نشتا هل سؤال باني فبي سؤال سنو حواي بكيش كاربيني وحكاوي ويديو مستمي عمرول با أبليكيشن سوق شد إنا جيميل كاقي باسورد كاقي جلسد good أكفا مايا مستماهن مستماهن مركا جيميل كي باسورد كو قرتيد انت هذا اللوغ اندي ان ميل يريسو تيك ساريني ساجرتو او ريمبر مياس اي كو قرانتا اي او باسوير كي يحصوص اي كاسا تابسان اي سا باسوير كو كو حصوص نانا هاي ان شاء الله معنا سنتا هذي قام وذن جود اي واحا او قد با قفا اللوور انقعانتك تكاد ديقا مريان واحا او قد با واحا يريسوك سهرة او قد با سهرو سهرو فارح اوكي gabadha ugu qoran tahay XYL gacantaad mar walba way ducaysaa ka hoos asi mar u saale waa hadda laakin janiska xiga ku siinaa sahra faarax go ahead okay aka faa'iideysto sahra waxa maqta amalna maxamed waxa yar waa ku siin doonaa wax yar hal gabadhan siinaa oo maanta gacantu taagneed en XYL gabadha ugu qoran tahay assalamu alaykum assalamu warahmatullahi wabarakatuh هذا إديم السلام لما أنتي نقد كأيت تجايد إن وحكليه الربيعنا أجادو إن وردي السنة ما شاء الله إلى يعني وقولي يقفل بمراد ولا يقليبو إن وحربيعنا أجادو ما شنت مالن وعادي على قصة شقينا يا إن مالن سبديداني ولا سكو إيمانا يا حتى صما فاس أفهم qorshaha asalaha di asas u isticmaashid okay weeyaan shan maalin ee 10 ina shan maalin 10 aad ku dhameysatid maalinta sabtigana live ka soo gashid waa super weeyaan hadii laakin ku naqan weeso adiga wax weeyaan hadba moogta marmar qaar qad waxa jirta maalmaha qaar oo kale ina mashquulshada 10 qaadan weeso maalinta ku xigto kale dhowr 10 isla qaadan kartaa ama 4 10 isla qaadan kartaa laakin yoomihi 2 10 ina qaadatida qorshaha uu yahay oo kadib shan ku dhameysid shan maalin okay book gan wa so print kara sama book bilaw good wa so print kara sekerta lagu soo diri doona okay marka amaalinta oo caadiga live close soo galaayo in meeqa saac amal la soo galaado raali ah xilliga muqdisho 4 galabnimo ama 10 saac galabnimo baad al asr marka ino tan taa wa maalinta sabtida sama sabtiga talaadada ah sabti talaadmiya ah laba maalin waay okay okay good ayna ka soo daa talaado aan soo gali waayo oo aan sabtiga soo gali karta sabtiga soo gali karta maya labadaas maalin maalin hadaad heli karti inaaf weeyaan hadaa labada maalin heli kartidna okay waay ayagana ka sii fiican okay hey hey thank you hey good waxa yarki aaba abdu waahid go ahead boobsi su'aashaada inkastoo gacantaysan ku taagneen abdu waahid qofka hadda hadlaya aan ka joojinayaa way anigo hay ha maxamed miya maxamed abd alrahman hay maxamed go ahead halka waxa igu qor walaal haduu halkan ku keenay systemka ayaa koorsada ka xiray marka maamulka xiray systemka ayaa xiray marka okay ciladaas screenshot ka qaad whatsapp ku dir waa lagu xalinaa insha Allah biriya lagu xalinaa hada teamka shaqada ma joogan ay insha Allah thank you adaw masan
هذه يا مدن. Good. السلام عليكم. سهرة سهرة فرح. سيد الله كل هوري وراعينا. سهرة فرح. جانس كلا هستا. ما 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 هذا ال go ahead. دي السؤال قبتيت. سهرة فرح. وراي سهرة ما هاي نو وها هاي النص يا محمد go ahead. السلام عليكم. وعليكم السلام. وأنا كا قادنا النص يا حسودو. أنا هذا كان قدرك سوقلي سلي وخيالا قارنا ويدافين ويحيك اللي هذا كان عرضينا كمخلاعي مركب حاربين عمل لبضو معنا سوقلي سواتي مركب سبيدي ثلاثة هذي بكس عرضين سبعة هاي ما طيقوا رأيسي أوكي لبضو اسمعنا لنا سوقلي انت كلنا وحادة حذي يوم لينا تلي ابليكيشن تعكر لي هذا وعني هاد بحارة بيكين اللي عمل هوس اين تلاوي سفي عن good application ka wuxuu shaqeynayaa username iyo password lagu soo dirsan whatsapp ka lagu dhameystiray hawshii good ha asharada gal markaa da group ka wax ka dibeen fura alright and marian aadan ugu dambeeso marian aadan iyo maxamed faarax aan siin doonaa kadibna soo afjareena waqtiga ugu talagal la waan dhaafnay marian aadan hadii aad janis ka u baahantay go ahead assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh in sahara faarax weeyaan macalin waxa ay system faa'iido xumaa ها عدك وجانس الواي هذا السيتين كان هذا هاي go ahead معنا هرت ما أنت ويدي دقيقة سنة هاي وأنا عصب هاي يعني هو lower level كان قاعد واقرتي مركا وحنا ربعين باسورد يلا اسمه سانو سوكرو بس واتساب كان النمبر كان فرين وسوكر lower level كان ربع لا ده بلاو كان ربع جيميل كي جنا أما إيميل كي جوا كاسا يوزر نيم هلا يا أبو رده والو أبو ره إن شاء الله هدي ويل الو أبو ره إن شاء الله أنا بلي مخلو يا والو مخلو يا مريم مي يا واي مريم ما وحي وقرن موجي صادق أكو وقرن صادق ما يقرن صادق حسن ها ما يقرن آه بسم الله الرحمن الرحيم اوكي okay. go ahead ساشا go ahead وقدب وقتي انا قاعد معي انا بلا ما هاي بس ساس لي وحده واباسه وحان رويدينا دون دتكي ويدي والله الجواب good good ما شاء الله بلا ما السلام عليكم مريم واي مريم ادم go ahead هاي ادم كو سو غبا غبينينا ما انت مش واقف لي ما قوا وحي دنبسه انا وري ما gacanta hadda hal mar dajisid waxa hadan hoos oo kaaga soo qabanaa hey go ahead maryan ah markaas waxaan waa sax su'aalaha dhan dadka waydiinay wa dhageysanay ku jiray laakiin waxaan rabaa inaa ku weydiyo casharka weygal isku rabo ma laba cashada yoomiyo mise waa hal cashar yoomihi laba cashar hadii aad qaadatid weyga inta lagu talagalay ku ugu dhamaaneysa weyga ma cashar bal igu talagalay markaa inaan qaato weyga ugu yaraan 10 cashar lagu ugu talagalay طبعاً عشر إنك أنت ما خلنا بلا ما خلنا ساعة لا والله بها دي معلومة قارعة جانس ويسيد لكن معلومة كلا بطنية أما صديق أحد بطنية مركل أنا قد دكت وحنا هاي اللي والوان كان كانت عشرة مركل عشرة كانت مرة كويس وكويدينا يا ميا كويس وكويدينا سؤال وكويدينا سؤال هات سؤال شئ أنا كجد تدوه مركل قارعة عشرة عشرة كوبات كويس وكويديو كان والله مركل كد جي قدنا يا عاد ياد صاص واي ها واسمي هذا ساكا كان كواد مكا قاعد كويس يقدي كويس كمان كجواب قارنا واقلدي وارك ماشي دبا غلطت غلط كيك واركي مكا هو كان لو مكا ساسا او قد صح وين فهمي مكا مع اني ثلاثه نص وقلي كرو ان شاء الله هدا اي صورتك كشن وسوق لك سبتي ديار بانا ان شاء الله بيلا كرا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله مركا قاعد تسود ليفل بلب ليفل بلب ليفل بلب انا هاي أنا إن شاء الله وحق إذا قل دمنا وصاك كوس صاد إذا يا دو إلهي هذا إن شاء الله إن شاء الله مركا عليك تو ما حسن دين وقت أنا قدر ما هذا محمد فارح جو هاي دوسي مقله هيو محمد فارح ويا قعنت أي تاجن أنا أقدم بيا أدي اللي مقله هيو سؤال بنقبة هاي جو هاي السلام عليكم وعليكم السلام هاي هذه ما قعكو ما قرنا محمد فارح جان السينة ناس جو حير محمد فارح بوسي السلام عليكم معنا هذه يا أردت أبدا مانتي وين السلام يا أدبا دوم هاسنتين دمانتين قارهان أدقو أدبا ما هاسنتاي إن مدبر بانسي قو قو سبها أهاتي كحرنا إلا إيواجي لا أساسي إن أساسي ميشا سؤالا هي قرنا وانيا سؤال سيدة كل واحد يتاهي معنا الشهادة دا أد أردت السين يسيو اللي تري شهادة اللي بحينا يقفكم مركو كورس شهادة دو
من شهادات دي أنا جن نفسي دهان تيدي آخر عن فعل سوى حم برتاي مسوى شهادة من الحرير لقوا عن هدو إيه لك هلا أما يعني هذا واحد من الشكل أقنصله أقنصله ما هن ما هن ما شهادة وشهادة أونلاين ويان certificate of completion أي على دها إن أديك سجار وكو عن فعل سا قف والله بحان إن proof وكذا بحضر لغة إنجليش كنا صوب برتاي وعدين وكو نقرأ لكن شهادوين كان عالمي قصيدة طفل كاما ايلس كو كالي او دون كورنان اعتراسيه هو كلا ماهان لكن مدى ماشا تالا وحيطة هاي منهج كاقادان يسيد ومنهج اهد امتحانات كاسي عالمي قصيدة شهادوين كعالمي قصيدة لغو هلو اهد اوغو باسي كرتو سيفوض اوغو باسي كرتو اوكي سؤال شيد الله بعد ان جروب كل واحد مال مودل السوق له هيو سيدي هدا يعني ميدا مركز سوق له إني أوجيسيس كأردد أوسيس بريفياس كأوكله ميا إن نلصينا يا بريفي ما دام دوت كيس كم مشغول بدن يه مسا تيم كاس وين أنا أناكو إلى السنة كل واحد مال مودل السوق له يسب إن سبيكين كه سبيكين كه قيادة سي أرت جروب كوين مركز نسكول يقول دروا لعكت بيش أصوات الدرتان جروب كوين أن يقول دراية ظهر كه كلا لو رجلينا عاو لايف كانوا جربت لايف كانوا وجرة كتلا جل على ليه ولي بروح براكتس لوق هذا لا هنا ولا صادرة وسي براكتس جريسة سي عت سي جل عسر إنسان وسوق الإنسان هدي على الله باجنا أيوة أربع كلمة دان أيضا ظهر كه لو رجلينا ما أنتوا على باجي على ليه هذه هو نيوز نوتيفيكيشن ولا صادرة هذا معنى أبها أمها سنتين دمانتين إن وحي كلو أو أما إقالة سوكل ما ورهتش سرقريس إن هاي وحي كلو حق أبضاء لو إن شاء الله وصل كان كاسو حريري جود معنكو سوكو جوينة معنكو سوكو جوينة مريان وحير يدل قادو ووقتي كان أقدر عاي يركان أنو نقو قران تهي ما أنتران قعانتو تاقين انتها وانا حدلين أنا ربعين أو كسو جوينة جوينة wixii su'aalo idin dhiman insha Allah WhatsApp ka naga soo weydiin doonta waa idin jawaabeyna insha Allah WhatsApp ka noogu reereeyo fariimo ay unknown yarka ugu qorantahay aan leeyahay ma ogeyn inay ugu qorantahay unknown magacaygu ugu qoran yahay mooday Cabdi Axiis baa leeydaha ee wadankan mag baan ka soo hadlay laftirkaygu haye marka een casharada hadda miyaan gali karnaa su'aashaydu waa taas ko waa gali kartaan hadda waa idin furan yahay groupkan hadda fureyna groupkan casharada waa soo dhigi kartaan ee mid groupka ku saabsan marka groupka la furo fadlan cod la soo duuba yaana laga dhax sheekeen in dadku ma jecelo groupyada buuqa badan marka buuqa laga yareeyo codadkiina casharadiina soo duuba ee casharadiina waa gali kartaan waxa ka galeysa application ka wax ka bar college ina mobile kugu download gareysan yahay laga raba maadana dhihin meesha waxa la galaya dashboard ha meeshaana marka application ka furtid waxa soo galeysa وعصب هاي داشبورد كاسو جلسة كورس صور كذا ماشي كده حركسة أنا وحبي يجمع صباحيان ويلي كورس مركز أكتيف لقى جمع دقينا وملينا جيميل كذا واتساب واتساب كلا صور هذا الكورس ده مين صباح سالات هاي سكرين شوت كقاعد صادر وبريال لغو حلينا إن شاء الله أسكتوا لغو هذا لك وين هاي استا نب كود كل جوجل إيميل وين هي تات إن شاء الله مركز لغو حلينا إن شاء الله هذين هذا مركز لايف كبحوا وحي عش وحي لمن وحالين دورا إن شاء الله واكتبت غرين دورا. so دوا ذا قيارته إن شاء الله وحيدين لمن وصعب كا اسمه جوجنا. وعليكم. وعليكم السلام ليلى وقتي أنا. علينا لو كوني كوجر قرالو معن. وإذا سيدور مر مربحينتا معن أظهر عليه كوني كوجر أنا كوا نقدرتي جروب كا قدرتي قرالو هذان كوا قصي هذا. حتى كوا جروب كا أنا قدرتي واسيس بازوري وحين وليس في عن مجن رمضان أهد ورير بدن عشري وقت وإيم سامح واي مركا هذا إنا سولو نتجرست واي عشان أشيل إيش أبليكيشن كاس باسوار وإيش أدرتين لكن وحي مسد جريسن مركا عشر كوحير يقبلوا حقي أنا كبلاوينا صعب تقدر لك كجرا level ka ku jirtay inta kama ogaan kari WhatsApp kana la soo hadashay duwaye waa laga caawinaa insha Allah WhatsApp ka la soo hadal fariin u reeb in casharada isku dayna soo gasho username kaadi password kaadi lagu soo diray application ka ku soo gal bal isku dayna koorsada ka dhax arkay garto meesha haddu cilad ku soo saaray inuu soo sawiray u soo gali insha Allah ha lacagtan waxa ku soo diray jasi numbaradan caadiga samaha aadi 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 ha wax kala ma harin intaas la macalin ma shanta ma todobada lix maalmood soo galamiya markay life wal lahma lama soo galaayo laba jeer la soo galaa laakiin casharada meeshay ku jiraan xil walba soo gali kartaa casharka adiga akhrisanayso qoraysid markaa waa soo diray waxa su'aalo qabtiina WhatsApp ka ku soo diray miya aad iyo aad
بسمع الواد ما انت سربنا فهم اذن وما انت كل وحي تبرك فيه اللي بدنا قلنا بشكل الله خير واكبر حقك اخ تو ما حسيتي بقول كيلو بقول وحاين او بلان قال مقدار رالي اه هي بوصي وحاله بي انه كل سؤاله وبس انا عشر بيكتشر كسو قاده وصور كسو قاده من جروب كسو دغا مايا وتاس ودك واسك صاد مايا لكن مو باهنت عدك مهم كو عدك لا نوصلك بس اوكي ثانك يو هلا ما كنت اشكرك يا هي هي ان شاء الله خيرت مركز سي يو واتساب كاينو بلان الحمد لله كرا نقدو مع الكوب بوغ حقك هلا بوغ بوغ سوري بوغا والغو صدر ولا انا يا جيميل كي كسو دري سمي امس سكر معناها داسك بس يا سيدي العك صدر واتساب كلو صدر معاكلو سمين sa en hadii aad dibadda joogtina linkigiisa lagu soo diraa ka heli doonta ha okay maal bismarka adiga inta kala su'aalaha idin aadan qas ku weydiina waa ka baxdana aad u maasan jeesaa adiga adiga